إن waayahay muuqaalkan waxaan ku arkaynaa sida loogu shubto waxa loo yaqaano composer hore waxaan usoo arkanay node.js sida loogu shubto node.js kaas marka computerkan ku shubano oo inagu jirto waxaa awood u leenahay inaan isticmaalno npm packageska npm waxaa laga soo gaabiyay node package manager markii aad rabtid in aad projectigaada aad ku dirtid library inaad ku dirtid waxaa isticmaalaynaa npm si aad usoo dejisatid macnaha kaliya waxaa leedahay npm cmd ga waxaa ku qoraysaa marka aad rabtid inaad package soo degsid npm install express tusaale ahaan oo kale node.js oo kale marka aad isticmaalayso oo kale waxaad u baahatay framework fudud oo API-ga ay ku sahlan tahay inuu maxay ahayd interaction aad la samaysid framework-yaasha jiro la isticmaalo waxaa kamid ah express ka mid ah marka daarad inaad ku dirsid si fudud waxaad dhihi kartaa npm install express daarad muxuu sameynaa expresskii uu kuu shuba macnaha halkan uu kasoo dejinaa hadda inta haddaan npm dhahno express haddaan dhahno ku arkaynaa expresski ida versionki aan ku dhufano halkana ida 3 intaana soo degsat okay hadda marka waxaan arkaynaa waxa loo yaqaano composer composer waa php package manager waaye php package manager waa sida npm ay u tahay node.js package manager iyo waxyaabaha javascript related ah composer waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha php la xiriira sida tusaalahan oo kale php framework-yaasheeda markaa rabtid inaad isticmaashid oo kale markaa rabtid inaad computerka ku shubtid oo kale sida laravel oo kale markaa rabtid inaad ku shubtid oo kale ama library oo php leedahay oo kale markaa rabtid inaad project ku soo dirtid waxaas waxaa loo isticmaalaa composer marka waa ku muhiim inaad composer aad ku shubtid computerkaada sida node.js muhiim ay kugu tahay saad ugu shubtid marka waxaa sameyn halkan waxaad qoraysaa get composer I think website instance loo dhaho ama si fudud waxaad dhihi kartaa composer download isaga macna keywordkaas marka ku qortid okay composer download markaan waa kana website waxaa waaye get composer.org/download waaye markaas ku sii dhufanay marka ku sii dhuftid kadib download waa kana inta ku sii dhufanay download and run composer setup.exe it will install the latest composer version whenever it's executed kana ku sii dhufanay waxaa sameynaa marka in uu ku soo dago okay iska xir aan hadda soo degsaday si fudud markaa soo degsatid installation-kiisa waa very easy waaye oo hol adag markaa baahan marka hore double click leedahay kadib next isagoo ku hagaaya macna installation-ka ilaa ka dhamay markaa ku shubtid kadib computerkaada in uu ku shubo marka halkan ku xaqiijin kartaa meeshan waxaan qoraysaa composer -b kan waxa ku soo saaro cmd waa cmd lacag haduu ka qarsan ana taskbar ku isaaran yahay lacag haduu ka qarsan yahay startiga taga waxa ku qoraysaa cmd kaliya ku qoraysaa marka san kugu soo baxaysa shaashada madow kadib halkaas ku sii furan marka furad kadib waxa leedahay composer -b enter haduu version ku soo saaro macnaha composer computerkaada uu ku shuban yahay halkan uu noogu jiraa haddaan ka fiirin marka environment variable-kan uu noo yaala macna haddaan ka fiirin hadda environment variable-ka haddaan tagno path aan dhahno edit halkana composer-ka marka kan aad ma soo qorayso macna environment variable-kaas asaa automatic ah meeshaan galaayo marka ku shubtid isagaa meeshaan aadaa macna okay hadda marka maxaa samayn kartaa adoo cmd gan joogtid markaa rabtid inaad library ku shubtid composer install leeda macna library meelisa shay sanano ka composer install spreadsheet sanano ka direct ina spreadsheet library php dal ku isticmaal noocaas oo kale marka composer qaabkaas waaye qaabkaasana loo isticmaalaa insha Allah waxaan filaa ardayda inaad fahamteen haddii ay yiraahdo hadsanidin